بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Xiisadeen u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay habdhiska neefsashada aadamiga iyo waxaan kusoo sharaxnay malayga ama kalluunka. Xiisadeen waxaan ku sharxaynaa cutubka afaraad oo dhirta ayaan ku sharxaynaa. Fasalka shanaad waxaan ku baranaynaa dhirta ubaxa leh ayaan ku baranaynaa. Nambarka labaad qeybaha geedka ayaan ku baranaynaa oo ka mid ah marka jirida, xididka, jirida, caleenta, ubaxa, miraha iyo waxtarkooda, iniin iyo waxtarka iniinaha ayaan ku baranaynaa duulaad insha Allah. Ardaygeena waxaa laga rabaa duulaad insha Allah cutubka markuu uu dhamaado inuu sheegi karo dhirta ubaxa leh iyo dhirta aan ubaxa lahayn, qeybaha geedka inuu sheegi karo xidid, jirid, caleen, ubaxa, miro iyo waxtarka miraha, iniin iyo waxtarka iniinaha inuu sheegi karo ardayga una sharxi karo mid kasta. Casharka koowaad dhirta ubaxa leh iyo dhirta ubaxa laabaha ah. Dhirta waxaa loo kala qeybiyaa laba kooxood oo waaweyn oo kala ah marka dhirta ubaxleyda iyo dhirta aan ubaxa lahayn. Dhirta miraha dhasho ayaa waxaa loo yaqaanaa marka dhirta ubaxleyda ah. Dhirta aan miraha dhalin waxaa loo yaqaanaa marka dhirta aan ubaxa lahayn. Dhirta ubaxleydu waa kuwa ubaxa leh, kuwa ubaxa lah ubax laabaha ah ubax ma lahan, waxaana ka mid ah marka geedkan loo yaqaano beyn iyo juniper geedka loo yaqaano. Labadaas geed ayaa ka mid ah. Dhirta ubaxleyda ah caanka ah ee aan aadka u naqaano waa dhirta ubaxleyda ah. Waa dhirta oo si fiican oo loo yaqaano oo dhirta caanka ahna waa dhirta ubaxleyda ah. Waa dhirtaasi watan inta badan beeraleydu tacbadaan waa marka sida galleyda ayaa ka mid ah, masagada ayaa ka mid ah, digirta ayaa ka mid ah, yaanyada ayaa ka mid ah, sisinta ayaa ka mid ah, babaayga ayaa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Iyo xilmada marka ay badan yihiin dhirta qaraha ayaa ka mid ah, badan yihiin marka dhiraha oo ubaxleyda ah. Waa dhirta ugu caansan waa dhiraha waa ama dhirta ugu badan dhiraha. Casharka oo labaad qeybaha geedka. Geedaha ubaxleyda ah waxa ay leeyihiin 6 qeybood ay leeyihiin oo kala ah marka xidid, jirid, caleen, ubax, miro iyo iniin. Inkasta oo ay ku kala duwan yihiin marka xagga qaabka, nooca iyo shaqada ay qabanayaan ay ku kala duwan yihiin, haddaba si wadajir ah ayay u shaqeeyaan. Inkastoo ay ku kala duwan yihiin xagga qaabka geedka qaabkiisa, nooca, shaqada ay qabanayaan, haddana si wadajir ah ayay u shaqeeyaan. Taasina waxa ay geedka ka saacidaa marka inuu si quman u qabsado marka shaqadiisa. Geed kasta waxa uu u qaybsamaa marka 2 qaybood. Waa shoot system iyo root system. Shoot system iyo root system macnaha xido iyo waxa loo qeybiyaa marka xidid ayaa loo qeybiyaa marka. Xido waa qaybta ka sareysa marka dhulka, shoot systemka loo yaqaano waa qaybta geedka ka sareysa waay. Waxa ayna ka kooban tahay marka jirid, caleemo
ubax, miro, iniinyo ayay koobantahay qaybtan hidada ah. Hiddo. Xididku halka xididku uu yahay marka qaybta ka hooseysa dhulka waxaa loo yaqaanaa marka root system loo yaqaan. Qaybta ka hooseysa geedka waxaa loo yaqaanaa marka root system loo yaqaanaa. Halka xididku uu yahay marka qaybta ka hooseyso dhulka ayaa loo yaqaanaa marka qaybta ka hooseysa dhulka. Jiridu waxa ay ku dhegan tahay marka xididka ayay ku dhegan tahay, waana qaybta geedka ka sareysa dhulka. Waa qaybta geedka ka sareysa dhulka, banaanka ay soo baxsan tahay. Jirida xididka ayay ku dhegan tahay jirida. Jiridu waxa ay geedka ka kaalmaysaa in uu taagnaado, geed taagan uu ahaado. Sidoo kale jiridu waxa ay kor u haysaa marka caleenta ayay kor u haysaa. Jiridu waxa ka farcama marka laamahaas waxa ahayaan marka caleemo ay ahayaan. Ubaxa, miraha iyo iniinaha. Jiridu marka laama ayay ka baxaan, laamahaas marka waxa ka farcama marka caleemaha ku dhegan, ubaxii ku dhegan, miraha ku dhegan, iniinihii ayaa ku dhegan. Jiridu waxa ay u gudbisaa marka caleemaha biyaha ay u gudbisaa iyo macdanta ayay u gudbisaa oo ay xididadu soo nuugeen. Sidoo kale waxa ay gaarsiiyaan geedka intiisa kale cuntada ay caleemuhu sameeyaan. Qaybaha geedka ugu muhiimsan waa ka marka qaybtan waa xididkii waay. Qaybta marka laantan oo xididka baxayso oo dhulka ka sareyso waa jirida ayaa loo yaqaanaa. Jiridi marka waxaa ka farcama marka caleemaha ayaa ka farcamaan. Sidoo kale laamo yaryarna way ka farcamaan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa marka ubax ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan ubax ayaa loo yaqaanaa. Marka saddexaad xididka. Geedaha qaar waxay leeyihiin marka xidid dhulka hoos u gala ayna ka farcamaan xididdo yaryar ayaa ka farcama. Xididada noocan ah waxaa lagu magacaabaa marka xidid udub ayaa loo yaqaanaa tap root. Xididka markii uu baxo saalsaan u baxo kadib xididka waxaa ka farcama marka laamo ayaa ka farcamaan, dambeedyo ayay ka farcamaan. Laamaha saan ay ugu farcamaan waxaa loo yaqaanaa marka xididkaas waxaa loo yaqaanaa marka tap root ayaa loo yaqaanaa ama xidid udub ah loo yaqaanaa. Xidid udub ayaa loo yaqaanaa. Sisinta, suufka, digirta waxa ay leeyihiin xidid udub ah ay leeyihiin. Geedaha qaar waxa ay leeyihiin xididdo aad u yaryar ah ay leeyihiin oo aan la kala sooci, aan la kala aqoon. Qaabkiisuna waxa uu muuqanayaa marka qaab dun ah ayuu u muuqanaa oo kale. Qaab dun camal ayuu u muuqanayaa marka. Xididka marka ama xididda noocan ah waxaa lagu magacaabaa marka xidid liifan ayaa loo yaqaanaa marka fibrous root ayaa loo yaqaanaa afka qalaadna. Geedaha lehna waxaa ka mid ah marka galleyda ayaa ka mid ah, masagada ayaa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Iyo wixii la mid ah marka waxaa waaye geedaha kale waaye iyagana ay soo raacaan xididadan oo xidid liifan oo yeeshaan sida khasabka camal soo raacaya. Geedaha qaarkood waxa ay leeyihiin xididdo dhumuc leh ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah marka galoolka ayaa ka mid ah, quraca ayaa ka mid ah, begelka ayaa ka mid ah, basasha ayaa ka mid ah, karootada ayaa ka mid ah, dadka qaarna u yaqaan dabacasta. Baradhada iyo wixii soo raaca ayaa ka mid ah. Farqiga u dhexeeya
xidid udub iyo xidid liifan. xidid udub waa afka qalaad loo yaqaano taproot, iyo xidid liifan oo afka qalaad loo yaqaano marka fibrous loo yaqaano. Marka xidid horaadku qaaradiisu si degdeg ah uga horweynaato xidid dambeedka waxaa loo yaqaanaa marka xidid udub loo yaqaanaa. Geedahaasna waxaa ka mid ah marka galoolka ayaa ka mid ah, qoraca ayaa ka mid ah, dabacasta ayaa ka mid ah, dabacasaha oo karootada qaarna ay u yaqaanaan ayaa ka mid ah marka kuwa xidid udub leh. Halka xididka liifan oo afka qalaad loo yaqaano fibrous root loo yaqaano waa marka uu xidid horeedku ka ballaaran waayo xidid dambeedka xagga dhumaca ama xagga dhumucda oo qaaradda ayaa loo yaqaana marka xidid liifan. Waxaa ka mid ah marka geedahaasna cawska ayaa ka mid ah, galleyda ayaa ka mid ah, galleyda ayaa ka mid ah marka kuwa leh marka xidid liifan. Iyo misagada taa waa soo raacaysaa, misagadana way soo raacaysaa. Farqiga u dhexeeya marka xidid liifan iyo xidid udub. Xididka liifan waa kan waay ama xidid miiqan oo marka wuxuu sameynaya markii xididka saan oo dhulka u soo galo, xididka markii oo qaabkan dhulka u soo galo marka laamo yaryariis oo isku dhex yaacsan ayuu sameynayaa. Qaabkaas ayaa waxaa loo yaqaana marka xidid liifan loo yaqaana oo aan la kala aqoonin marka. Xididka markii qaabka dhulka u soo galo oo faracyo oo ka baxaan oo qaabkan yeeshan maxaa loo yaqaana xidid udub loo yaqaana. Xididkan meesha kasoo baxa loo yaqaana dambeedyo ayuu sameysanayaa, kaas waxaa loo yaqaana marka xidid udub loo yaqaana. Marka kan waxaa waaye xidid oo liifan kana loo yaqaano, kana xidid udub ayaa loo yaqaana. Waa kan mid kan hadda marka soo baxo laamo ayuu yeelanayaa. Laamahaasi marka waa la fahmayaa in meeshii ay ka faracmeen iyo qaabka. Sidoo kale waxaa kale loo yaqaanaa xidid beerlaaq loo yaqaano. Waa hal laana soo bixis hal xidid marka dhulka soo galo kaasa marka faracyo miiqan yaryariis ka baxaya marka kuwaas marka waxaa loo yaqaana marka xidid liifan loo yaqaana. Kana xidid beer lamaane. Xididkii marka qaabka uu soo baxo wuxuu yeelanayaa marka lamaana ayuu yeelanayaa marka oo macnaha oo faracyo dambeedyo ayuu yeelanayaa. Qaabkaasna waxaa loo yaqaana marka xidid udub loo yaqaana marka xidid dambeedyo. Xidid udub sidoo kale waa kana sawirkan asagana xidid udub loo tilmaamaya. Marka xidid marka soo baxo faracyo dambeedyo ayuu yeelanayaa. kaasna waxaa loo yaqaana xidid udub loo yaqaana. Xidid liifan waa kan asagana sida masagada iyo galleyda waa kan markii saas dhulka u galo tan kadib waxaa faracyo yaryariis ayuu yeelanayaa oo meesha ka faracmaan saar markii ay soo baxo oo dhulka soo galo faracyo oo yaryariis isku dhex yaacsan ayuu yeelanayaa marka. Kan waxaa waaye xidid dhumuc la waaye. Basasha ayaa ka mid ah, karootada ayaa ka mid ah iyo baradhada ayaa ka mid ah. Sawirkan saas waxaa xidid udub wuxuu noo tilmaamayaa xidid udub, xidid liifan iyo xidid dhumuc leh ayuu noo tilmaamay. Xididka dhumucda leh waxaa waaye xididada oo la cuno waaye sida karootada, baradhada iyo basasha. Waxaa kaloo ka mid ah geedahan kale loo yaqaano mahoga iyo bataatiga oo macaan. Casharka afaraad shaqada xididka. Xididku waxa uu geedka ku hayaa dhulka. Xididku waxa uu geedka ku xajiyaa dhulka ama ku hayaa dhulka ayuu ku hayaa. Xididku waxa uu carrada ka soo nuugaa biyaha iyo macdanta taas oo geedka ka kaalmaysa in uu koro. Xididku waxa uu jirida iyo caleemaha u soo
gudbiyaa biyaha iyo macdanta u soo gudbiyaa. Dhirta qaar ayaa ay xididadoodu yihiin xubno cunto keediye ah sida karootada iyo baradhada iyo basasha. Casharka shanaad waa caleenta. Caleentu waa xubin ka mid ah xubnaha geedka ee aadka muhiimka u ah. Caleenta waxaa laga helaa marka laamaha geedka, midabkooduna badanaa waa cagaar. Caleentu waa xubinta geedku u sameyso marka cuntada. Waa guriga cuntada lagu sameeyo marka caleenta geedka. Guriga cuntada lagu sameeyo ayay ka mid tahay marka. Caleentu waa xubinta geedka u sameysa marka cuntada. Dhismaha caleenta. Waxyaabaha ay ka kooban tahay caleenta. Dhismaha caleenta. Caleentu waxa ay ka samaysan tahay qaybahan soo socda ayay ka samaysan tahay. Dheg caleen waa qaybtan oo ka farcamayaan oo dhismaha caleenta ayaa loo yaqaan dheg caleen loo yaqaan. Dheg caleentu waa qaybta ballaaran ee caleenta oo ay ku yaalaan marka unugyada cagaaran ee cuntada sameeya. Waxaana dhex mara marka arooryaasha ayaa dhex mara. Qaybtan ballaaran marka oo ay ku yaalaan marka unugyada cagaaran ee cuntada sameeya loo yaqaan marka dheg caleen loo yaqaan. Nambarka labaad arooryaal waa qaybta dheg caleenta ka farcamayaan marka oo loo yaqaan dhegta qaybta ka farcamayaan. Tusaale dhegta caleenta noocan waa tusaale saan waay. Qaybtan marka oo farcamaysa ayaa loo yaqaanaa arooryaal loo yaqaanaa. Arooryaashu waxa ay dhex maraan marka caleenta ay dhex maraan. Waxay dhex maraan caleenta ay dhex maraan. Waxa ayna biyaha iyo macdanta gaarsiiyaan dhammaan qaybaha caleenta ay gaarsiiyaan. Ibaha iyadan waxaa loo yaqaanaa caleemaha badankooda waxa ay leeyihiin marka daloolo yar yar ay leeyihiin. Qaybta waa carbon dioxide ka soo galaan ayaa loo yaqaanaa marka daloolo yar yarkaas waxaa loo yaqaanaa marka ibo loo yaqaan oo la yiraahdo marka ibo. Ibuhu waa daloolada ay neeftu ka soo gasho caleenta. Carbon dioxide ka meesha ay ka soo galaan. Geedkan haddii carbon dioxide ka aan helin cunto ma sameyn karo. Meesha ay ka soo galaan waxaa loo yaqaanaa marka ibaha loo yaqaanaa. Sidoo kale biyaha iyo neefta ay ka baxaan. Meesha biyaha iyo neeftaba ay ka baxaan. Marka cuntada la sameeyo waxay soo saartaa dhirta hadda neefka la soo saarta oo loo yaqaano oxygen loo yaqaano. Marka qaybtaas waxaa loo yaqaanaa marka ibaha loo yaqaan ibaha. Qaybtaas afaraad waxaa loo yaqaanaa marka sameyda caleenta. Waxa ay caleenta ku xirtaa marka jirida ama laamaha. Waxa kale oo ay u gudbisaa marka qaybaha geedka cuntada ay caleemuhu sameeyaan. Samee caleenta waxaa laga wadaa qaybta oo geedka ay ku dhegan tahay caleenta geedka ay ku dhegan tahay meesha ay ugu dhegan tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa samee caleenta. Ama qaybta tusaale caleenta waagtana tusaale caleenta waata noocan waasaan u taala caleenta tusaale qaybtan oo usha camal ah oo geedka ku dhegaysa waxaa loo yaqaanaa marka samee caleenta loo yaqaanaa. Sal caleen qaybta u dambeysa. Sal caleentu
waa halka ay caleentu kaga dhegan tahay jiridda. Halka ay caleenta ay kaga dhegan tahay jiridda ayaa waxaa loo yaqaanaa sal caleen loo yaqaano. Tusaale marka qaybtan meesha ay ku dhegan tahay oo geedka ay ku dhegan tahay waxaa loo yaqaanaa sal caleen loo yaqaanaa. Isagoo muuqaal ah ayaan arkaynaa duulaad insha Allah. Caleenta waa halkaa marka qaybtan oo ballaaran waxaa loo yaqaanaa dheg caleen ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa dheg caleen. Qaybtan dhexe ayadana waxaa buug waa kasoo tagay midrib aa loo yaqaanaa. Midrib ayaa loo yaqaanaa. Marka qaybtan marka waxaa ka farcama marka xidid yar yar. Si fiican u fiiri, xidid yar yar ayaa ka farcama. Xididaas yar yar oo ka farcamaana waxaa loo yaqaanaa marka aroora loo yaqaanaa. Aroora caleen loo yaqaanaa. Qaybtan marka caleentu waa noocan waay, saan waay, noocan waay. Qaybtan oo waxaa loo yaqaanaa marka samee caleen loo yaqaanaa. Ka samee caleen meesha marka geedka iyo caleenta ay iskaga dhagaan marka sal caleen ayaa loo yaqaanaa. Sal caleen ayaa loo yaqaanaa. Casharka lixaad oo ubaxa. Ubaxu waa hubinta iniinta lagu sameeyo si uu u tarmo geedka. Ubaxu badanaaba waxaa laga helaa marka qaybta sare ee geedka ayaa laga helaa. Ubaxyada badankooda waxa ay leeyihiin marka qayb lab iyo qayb dhadig ah ay leeyihiin. Qaybta oo labka ah qaybta labka ah ee ubaxa waxaa la yiraahdaa marka lab ubax ah loo yaqaanaa. Qaybta dhadiga ee ubaxa waxaa la yiraahdaa marka ubo ubax ayaa loo yaqaanaa. Ubaxa qaybahan ayuu ka kooban yahay. Malaace waa qaybtan waxaa loo yaqaanaa malaace loo yaqaanaa. Malaace laace qaybahan waxaa loo yaqaanaa laace loo yaqaanaa. Laace qaybtan kale oo cagaaran waxaa loo yaqaan qaybtan marka waxaa loo yaqaanaa qaybtan waa qaybta hayso waa ubaxa qaybta hayso waay ugxan-side. Qaybtan oo idina oo jaalaha ah waa ugxan-side waay. Ugxan-side waxay leedahay marka dhuun. Dhuuntan waxaa loo yaqaanaa dhuun uba loo yaqaanaa. Qaybta korena waxaa loo yaqaanaa fur uba loo yaqaanaa. Fur ube ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan sare iyadana waxaa loo yaqaanaa faxal side. Waa qaybta oo labka ah waa qaybta labka. Dhuun ubadan waxaa qaybta dhadiga ah waay. Fur ubo waa qaybta oo dhadiga ah waa. Dhuun ubo iyo fur ubo waa qaybta dhadiga ah waa. Iyo ugxan-side iyo qaybta dhadiga ah waa. Qaybtan oo labka ahna iyadana waxaa loo yaqaanaa marka faxal side iyo miiq loo yaqaan. Qaybtan waxaa waay miiqa ah filamentiska afka qalaad loo yaqaano miiq loo yaqaanaa. Qaybta sare marka oo cagaaran oo kuuska asaan waay. Qayb kuusana korka leedahay. Qaybta kuusana waxaa faxal side loo yaqaanaa. Qaybtan kale mar dhuubanna filaments loo yaqaano afka qalaad loo yaqaano. Afka Soomaali waxa miiq loo yaqaanaa. Kala saara waa ka marka lab ubaxa qaybtiisa oo labka ah. Waa ka qaybtan kuusta ah waxaa loo yaqaanaa faxal side. Qaybtan oo waxaa loo yaqaanaa iyadana miiq ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan waa iskaga mid waa laace iyo malaace. Laace iyo malaace waxay kala duwan yihiin marka waxaa waay faxal side iyo miiq.
qaybtan kale marka waxaa waaye ubaxa qaybtiisa oo dhediga ah waa kan marka fur ubo. qaybtan waxaa loo yaqaana fur ubo loo yaqaana. Dhuuntan waxaa loo yaqaana dhuun uba loo yaqaana. qaybtan waxaa loo yaqaana ugxan sida ayaa loo yaqaanaa. kale ubaxa isagoo lasoo koobay ubax waa qaybta dhediga ah waa iyadoo lasoo koobay. faxal sida qaybta dhediga labka ah waa iyadoo lasoo koobay. qaybtan kale waa iskaga mid laace iyo malaace waa iskaga mid. halkan ayaa ku keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.